lagu gurman waayay ayaa waarana waad noo sheegaysa. Miyaana dawladda ka tirsanayn kililka salaad? Miyaadaan madaxda waxba u sheegin? Miyaadaan madaxweyne miyirka qabay waxba u sheegin dee? Mise waa dad la nacay dee? Dee bal waxa noo sheega, nagee naagu dhala. Wax noo sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الضوء في السلام هذه أدوى أخو سلامة إن أنت الموسلامة إسا ما دعوتي كم موسلامة إسا إن سومالي لاني إنك رح تتضعه طبعا أكون يستيطة كم بحيسي لما قاري اللي هاي اللي لما دهران قاري برنا ذكرقو لما كراو أي سومالي لانتو اللي هاي أي قاضية يضم يلي سومالي لانتا كم دهين أي شاقا إن أروان دعوتي نيتشير ليلة هذا جبريل بكرا وأفر إن أنا وطوما أي ماشا كمامي marka jiirku man laban food buu leeyahay in sumcada dadka ilaalin maayo sumcada madaxweena ilaalin maayo sumcada dawladda ilaalin maayo sumcada deegaankiisa ilaalin maayo sumcada umadda ilaalin maayo sumcada isaaq ilaalin maayo haduu isaaq ba iska tagay sumcada in wajala ilaalin maayo sumcada umadda karaamada la miyaan ilaalinay ilaalin maayo isaga wa ganacsataa oo lacagtii uu waxan ku raashurta dadka ka qaaday adeerkii uu meesha customka u geystay ayaa meeshii waxay ka dhigtay waa ganacsato gabadhidiisa waa in lagu xidhaa jigjiga oo aanu ka soo bixin isaga iyo hooyadiiba ma garad haa dhibaatadaas waa inaan meesha way ku hayaan waa inama yaro waxa weeye kumaisaga markaa eeg waxa weeye meeshan af ninka jiir la yidhaahdaa ayaa barnaamijkan wataa ummadda wajaala iyo dadkiile waa fara badan yihiin waa afar nin bay tiri gabadhu waa ninka jiir la yidhaha bay tiri markaa haa waa afar nin oo taliya uu yahay jiir oo isaguna waxa weeye isaga hadaba taliyaha ciidankana waa u gudbinaynaa muuse biixina daaqada uga geli jiirka qabta inantan iyo ganacsatada soo marta wajaalaba way ka cabanayaan waa inan gumeed isaaqa waa inan gumeed inan gumeed dalay waa inan gumeed aan damqanayn waa inan gumeed shan habeen xanibay ina soomaaliyeed ina somalilan inan dhulbahanta ah inan garaadadiiya war waxaan miyeena ilaahay garanay sodiga somalilan deyda iyo dhulbahanta inagama maarmay lahaya haddana hablowdii baad xanibaysaa inani maxay tahay inani waa ayo inani ma qabiil baa inani ma qola ma buu hodla idiin noqdeen dee horta buu hodla gala waa la galaaye horta dee shan nin bay dilaan dee dhulbahanta hortay doonaane orodo dee shan ninoo daarooda soo dilo dhulbahanta ku soco markaa inaan waxa weeye waxaas oo dhan oo dhibta waxa keenay waa kastamka qasabka loogu xiday reerka ee haddana ciidanka ay la geystay bal imika meesha miyaana markaa jalanka loo kordhinayo ciidanka ee aadna leedahay dabagalaalayna ee loo kordhiyey ee uu darajada siinayo iyo meesha miyaan waxba ka jirin markaa oonu jalanku tegi karin oonu dadka cadibaya ee cashuurta bixinaya miyaanu jalanku tegi karin bise meesha ma haystaba dee jalanku yaa qolo kala haysataa annagu waxba ka garan mayne ila waa kaba qarnay taliya ku-xigeenka maamula oo reer samatara langara la idhaahdaa hebe langare markaa hebe langare miyaanuna sabahayn oonuna isaaq ahayn waa reer samatar kan kuwanaaduyahaymiyaanuaaniusoba waxaani waa wax meesha in arkun oo ismaamula oo waxa weeye iminka meel wal oo kastama iyo meel wal oo waxa weeye ciidan joogaba taliyaa looga dhigay iminka inankan meesha lagu dilay allah arxamu raaximina ilaahay naxariistanaa ka waraabiye inanka adigu waa sanad dhowr sano ka hor baa ethoobiya ay waxa weeye ciidan uu ku jiray laga keena waayahay inanka maxaa lagu dilay markii aan ku warramay inanku waxa weeye ciidan uu fara badanoo reer uu muuse bixi ay deyskuroodiyiin baa la taabar loogu diray ethoobiya waaye oo ciidanka qaranka ah kabacdina way oo ciidankii qaranka dee lagu mamacneeyey baa loogu diray ethoobiya oo way ka soo noqdeen waayahay inaan reer suula iyo inaan ah reer daahira iyo inaan samaroona ayaa la socday waayahay inta kalena afartan bay ahaayeen sacad muusa iyo habrawla waaye markay soo noqdeenna darajuu sidaa ugu wada taxay oo inankii labadii kii yar kuyaro abar jalaa iyo mid yaroo
وحوية سمرون وكرعو واي كان لفتجي سمركة والدرجة ده وحرية ومركو يتوبيا وكسان وضي واي لبرية واي كبعدنا إنما دي واحد ناقينه واحد قال مقدشة قال إنما دي لو كيرا سمرون يو كيرا بشر واي ما كي درجة ده لسي واي كويلس على درجة ده لسي يبي أي درجة أي ده متريع هاي إنما دي للسعودية إسكو درجة ده هاي أنا ولبا وكا وكا أقول تبدر ناقني كيرا سمرون بقى أقول بدنا إنما ده يعني كرير داير ها ولو دي واحد قال مقدشة مقدشة تري الله قدر جايمك واي تابرك كوتشران تابرك عيد تريا تريا شو تابرك كوتشران نمدي واي هاي إن كان نوا كان درجة ده كحراء جي ما شاء الله هذا قرو يعول واي هاي نس تدي دي الله بعثنا صنادات ما يش كوتشري أو عيدا ككوتشري أو عن هل درجة الله سينو يركن واحد دير دورا يو سلمة دوه ها ayaa is ayaa waxa weeye ay ugu tagay meesh way Itoobiya markuu ninkani ka yimid darajadii la siiyay haddana af shalay tadan ba darajo dorad ba darajo u bixiyay musabbih way wallahi afar iyo kontan nin oo darajo siiyo afartan ninka dadku ay muliyaha soo dhigayaan daba gala uu ku jiro uun ba leena tusayay afar iyo kontan ba jira afar iyo kontan intan leena tusay ma haya inta kale waa reerkooda واي يار كلفتي سلدين دونا درجة على وشي ماش واي تاني كانوا واحد كل واحد حنق سنو يا بنو سدي لا تصنو عيدا كل شيء معاي سنمتي مع واحد والباها أيوم بيت شافا شرقين واي كبعدنا كير بكور والله أنا سري عصير كدريان حبل اللي كاو دينا نقط واي تكنيك يا واحد حنق قرون بسوق عطبش مري سبحانك يا عظيم مركا وحيرادي عيدك قرنك جمهوريه سومااليلان يا عيدك قرنك اي لو ديبي موسى بيخي عبدي يا سيرايي كو وريجيه دولته كو وريجيه ايا خيرده دخيدي وحاس كدعيا وحاس كدعيا ها مركا ديباتدان يا ظلمغان يا فواحش كان قبلجيد موسى بيخي وح يي تاني نوح تاني وح كيمي وي ان عيدا كبير عدالات السمينين ومضي ماشي شوك تبين عدالات السمينين ان درجتي بي عيدا قبضنا يانقار يقو وطان يو جدي يقو إليهين او اي يقو امر خبحنا يا ها تمركا وحو يقف نين سداد يلا تصنع عيدا رحا او قاچونا يا او إساق آن درجة لسين او سقال يلا تنكونا عدابات صومري او وحاكور خصاصو وصور دعين او وحاكور انتا ina yaro jaamacad inta loogu diray la soo celiye hadana garbaha laga talayo hadana isagoo sii jooga oo fujaan baabin hadana garbaha laga sii talayo oo hadana kula walaalayna sidii inaad erka ku diri maxaad ku sameeyneysaa adigu aadan ku weydiin waxa weeyaa de waxay ka timaadaa in eg wanaag marka aad doonaysid waxa la sameeyaa cadaalad marka aad wanaag doonaysid إد جبنيمة دوني زيد إلى هاي موسمين جنيمة ده إيه جبنيمة ده ما راح ضم بيكتي ما ده جنيمة ده حرضه ما راح ضم بيكتي ما ده عيدا وانا وانا نقارنا وانا نصارقنا عيدا وسركال كهيستا يتليه عيدا كو وح وكو تليهون هدي اللي بنينه إسكرب هردا إسكمال عيدا كصاق راي من نصت حياة من درة شلصيو من نوح يهيم من الجنة وعيو إستجي سركال كم باس ما مرينا سا اللي نقف بلا هذا ما تيو قرن كيس وش قيني مركادي وحبل قاسو قادي وعي ها هنا الوضع صدق أبي أدم خو سلام يا كتبي دنا ما دنا كل كسران دوا راعينا يا وياي محل يا ذو فريسة ملحوينها ميرك قبائل مصطفى أكثر آل ليه رهيك كعماشة إن وما دواي قناه ريك بيك لها إنه ريك بيك سوي ملحوين وأني يرو شقينا يا شرف له وكرامة له وسلام يا وكل دا عدالة دنا وحوي وأني عدالة دو دو أدي أدي أنت نارك إنه وان عدالتك الشقية وان عدالتك لكن لكن دقانا داسي إلا بريقا بلديك إلا بريقا إلا بلديك إلا بلديك إلا بلديك هوريمر بيو باهين هكا قرنين هكا قرنين هوريمر بيو باهين مركو عبدي إلي هايستي إن دباو دعانا تدخوي كطن بيا وحاولانا بلو قرمورتا وار بلديك iyo waxan kuurmeel wal oo ay degnaba wax weeyo qabilaabiyo oo bilaawdo oo wax weeyo qabilaalay
imika kilka shanaad inta u badan leedhkii iyo biyihii baa ku jira aad iyo aad iyo laamiyadii aad iyo aad maxaa madaxweynaha in madaxweynaha miyirka qabaad u furaysaa iyo madaxda in kilka shanaad waxaanu u faraynaa inay wadooyinkana soo gaadhsiiyaan oo leedhkana soo gaadhsiiyaan oo gobolnimada noogu dhawaaqaan meel waa gobol gobol baan u baahannahay waayo waxa weeye de waa la iyada laftigeeda la isku dulmay sagaal reer dhanba reer keliya taa sagaal gobol leh halka waxa weeye sagaalka gobol marka la isu geeyana inta isaa qudagaa ka badan meelaytaas dulmi ahayn iyada laftigeeda meena dulmi ahayn aad iyo aad madaxweynu waa ina maqlaya waxaan leenahay bar horta u gurmo amaartana u gurmo waxay u baahan yihiinna gaarsiiy dadkana dib dhacba u dhacay intii aad meesha ka maqnayd markii tigreygu haysteen tigreygu markay haysteen meesha dadka waa lagu leynayay ogaadeen waa la dilayay iseeqasaygase waa la dilayay meesha waxba may oolin horimari intan uu imika jooga iyo 5 sannadood loo kordhiyey ayaanu leenahay madaxweynaha ummadda adigaa ka mas-uula kilanka sharaa degta adigayna ummaddaadii yihiin adigii ilaahay unbaana u maqan ummaddu waxay u baahan tahay gaarsiin baanu leenahay mudane madaxweyne haddaan lagu soo gaarsiinayn sidaasaynu kaga tegaynaa inaadir mayad inaadir waan ogahay taa waa runo waa loo sinaayo cid walba waa dilayeen cid walba waa dilayeen oo walaalkii laftigiisa inankan meesha haysta walaalkii laftigiisaa la dilay oo dee odhan mayno odhan mayno waxa weeye reer baa la dilayay laakiin dee ninkan dhan ee meesha haystaba walaalkii ku dhintay oo la dilay oo gacantiisa lagu dilay gacantooda ay ku dilay aad iyo aad baan kuu salaamaya gudoomi oo mahadsantahay aad iyo aad baan kuu salaamaya intaan idin soo gelin waxaan idiin daarayaa nin isaguna muwaadin oo la haysto oo isagana shirkadiisa hadashay bar hadda ninkana in yari la eega in yar bismi illaahi raxmaan iraxiim magacaygu waa cabdilatiif geelle waxaan ahay aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda hiilbres sida ay bulshadu badankeedu ka warqabto hiilbres waa shirkad daabacadeed iyo turjumaadeed oo wada mashaariic badan oo lagu hodminayo afka iyo aqoonta laguna tayinayo maktabadda bulshada iyo bugaagta waa madbacad u dhexa bulshada oo dhan adeegyadeedana si siman ugu fidisa bulshada marka aanu soo saarno buug cusub waxa aanu qoraaga la galnaa heshiis qoran oo ganacsi واني واني ساقع اني كاسي وابان ابيس وحبيان وحبيان لقو وريقين وابان كاسي سيقن بواقع كحني متهي او سيقن لقب صدي ماش باس تنتي انا قمي لكو صعطة ما قران ايه أنا ما قرأنا يدي ماشي يعني ما لا يكون صعوتة ما الله ما لا يكون صعوتة إيه ما الله ما لا يكون صعوتة طورة ما بقرأنا يا بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو عبد اللطيف قيلة waxaan ahay aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda hiilbres sida ay bulshadu badankeedu ka warqabto hiilbres waa shirkad daabacadeed iyo turjumaadeed afka iyo aqoonta laguna tayinayo maktabadda bulshada iyo bugaagta waa madbacad u dhexa bulshada oo dhan warwaabaanamas ninkani mid baa ilahay nagu qaar baa ilahay nagu salidayaay ku saco ka sii daa asalaamu calaykum calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu warya baabulaahi barnaamijku mal xagga dambe kaga daraya ninka ames la yidhaahdo isagana buugaagtiisii 3,800 baa laga hayaa marxamad shirkadii usoo samaysanay way hadashay waxay tiri wax ayaga lamana qabsan kara usii daaya annagaana usoo samaynay sharcina kusoo samaynay wax dhibaatina kuma jiro labada sarkaale in sarkaalka la dilay qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ka baxay allah u naxariisto inanta xaniban ee dhulbahantay ku xaniban halkaa 3 qodob ka hadal oo deg dega ka hadlay hoteel adeer waxa weeyaan mid waa mid oo nasabnimadu waa qaali aad iyo taani bayn ogeyn olaha taani baynu ogeyno lahaal gulaynugula jooga inantaas waxay caddaysay amaanu anagu raggii baradhada meesha ka qaadi jiray baanu ahayn kuwaadhaha bar jeclaha baa qaadi jirto bari kala garanaysa qofkii gaarikiisa wataana qofkii gaadhigiisu ku raran jiray sidaas bay meeshaas ku shaqayn jirtay guddidu lamaha bar jeclaha bay ahaayeen cadaaladii qaadi jiroladii guddi gaadiid unbay ahaydee ma ahayn ciidamo shaqaysta ma garanaysa wixiiba inamadaasbaa dee markii muuse fule uu yidhi waru dhiibo waan ciidan ninkan meel kastaba waxaa dhawaaqeedeena waalay 4 ilan oo isku reero meel walba jooga
ragguna dee macalka madaxtooyada jooga ayaa murku cadaalad darro arko baasku marinaya. Hadda ma garanaysaa? Aad iyo aad, cadaalad darrada waa baas. Hadda waxaan muusa wadaana, ma berigiiba moodaya calamada meesha la soo sulayay dadka la khaldayay, anagoo sida iyada u cadhaysan bal ninka sarkaalka ah ee la dulmiyey ee darajo laga diiday ee reerkiisii la joogin ee la yidhi difaaca boora ma joog. Haddana nimankan hadalka sida xun bay u yaqaana, inta xun bay ka bartay, waa sida taani u lahaa gunnay nugula joogta. markaa sarkaalkani dalkiisi buu shaqaynayay, ciidanka qaranka jabhuuriyadda Soomaaliland buu shaqaynayay bay ina leeyihin waayahay. Ma dadkii kale ku dhawaayo dhanba wax lagu tahay, asaa isaga laga tegay miya? Hadee intaa lagu tahay ayaa laga tago, markaasuu ku qanacsanaa difaaci. Haddana markaasa haddana hadal loo raaciyey, wallahi inaanu sida caseer baasku marin. Subxaanaka ya cadi, allah naxariisto. Kaasu waa qodobe, allah naxariisto. Ma garatay sidaan haddii lagu sii jirona way kasii badanaysaabaan ful, way kasii badanaysaa. Maxaad markaa u faraysaa? Waxaan madaxda sheeganaya, madaxda meesha joogta iyo madaxweynaha dalka haysta iyoaduu dabagala iyo taani iyo mid kastaba uu kordhiyo haad aag askartii yararayd buu mahantiin ood mushaarka u kordhi lahaa. Ma wasiirkii maaliyadda dhamaada allah uma hayno. Hadda eeg hadda wata gabilayna waxaa lagu cashuuraa waa lacagtiin afgille iyo lacagtaa dumarka ee lagu qaadanaya. Yeelkadooda waxay cashuuranayaan, ha cashuurtaane dadka inay cadaaladun u sameeyaan ma tahay? Sida hab lagu ooyaan iyo ummadda meesha maraysa. Inaan waxaanu ka hadlayna wax kastaba ha la qaatee, dadka cadaalad baad deeqdaa, meel kasaafarnin baad jooga. Inanka yaraaye kale buuga qoray baa la sidaa caynkaa lagu sameeyey. Waxaa kale lagu sameeyey nin walba afarun baa xukmo, waa doolaal, waa cabdimaalig, waa kan boo jaale jooga, waa kan boorame jooga, darsinkii darajada loo xidhay ee aan uga soo halgamin raggii mujaahidiinta ana aanay helin ay haddana ku qanacsan yihiin. Haddana in la qoriyo qoriyeyo la yidhaahdo waxaad na ogadyadoo la leeyay qaranka shimbiraha ka tihi oonu iska aamusnaanaan ka jawaabin warafaan idinkaga saarayna. Waxaas waxaa la doonayaa inay madaxdu daweysaa la doonaya, waxaa la doonayaa in dadka madaxdaa daweysa. Eeg madaxdaa daweysa cadaalad u samaysa waayahay. Eeg waxaan cid kale ma daweynayso, waa saraakiisha haysan baa daweyn karta oo meel gaarsiin karta. Hadda ma garatay? Waxaan kale kuugu darayaa ninkan la yidhaahdo imka makaadaysay house affair iyo berigii hore ninkii hore joogay riiga ka qooday qodobkan soo maqlaan ogahay masafa cagjar markii uu ugu yimi madaxtooyada muuse biixi wuxuu yidhi daantaas xadka aad ha igu waraabinin, iga ilaali, waan gaajaysiinaya. Nin kastaba baloo baad qaadanaysa? Ma garan. Nin kastoo caytamayaba waan kusiinaya. Wuxuu yidhi ma taqaana, waan gaajaysiinayaaye arligayga yarahay buu ku yidhi. Waan gaajaysiinaya ama waan haraadinaya arligaygahay. Yaa ku yidhi markaa? Waa sheeko muusaa ku yidhi Mustafa Cabjad. Mustafa Cabjad markaa ma iyo muuse maxaa isku keenay yarada gaajaysii waa maxay? Way ku soco, waa siday wararka kusoo gaarayaan adiga. Waa siday wararkaagu kugu soo gaarayaan adigoo dhex jooga meesha. Waa sidayda wararkayga ugu soo gaadhayaan, waayo Mustafa ninkii ina ilaahay ka sokeeyey balandhig ciid ceel buu ka qoday, gaashaama ceel buu ka qoday, wuu dhex jooga madiisa isagoo casuuqaya. Weli Mustafa Cabjar lacagtan la siiyey abaaraa loo siiyey in afgeliya daxabshiil baa u dhiibay, miyuu gaadhay meeshoodii? Daabshiilla baladhiig arligaas buu ka soo jeedaa, muu gaadin baalkiina wax ka soo jeedaa gaashaama iyo halkaa. Nin waliba hadduu ninkiisa u geynayo dee tuuladiisu u geyn lahaa. Ku soco. Laakiin maamul baa loo sii mariyey. Abwaankiina waa la diidayaa, abwees biwgiisi isaguna waa ka xniban yahay. Waxa kaleoo inantaasina way xarintiyeen labadooda gaari. Saraakiishii ciidankana waa taa qabyaaladu dhex gashay. Maxaad usoo jeedinaysaa dadkan in dabagalo darajooyin la siisiinaya? Waan arkayey. Maxaad leedahay darajadiinu haddayna cadaalad ka shaqaynahayn in meeshaas kaga tag oo inaadan darajo maxay tartaa darajadii siyaad barhaa socon weyde
أما درجاته صاحبه كذا لو أنا كوري ما احترامه لكن هنا يرى من جهة ساق وقلين كرا وصلي بده هنا بيبي أيه أدي أتبع خسرامي يا قدومي تتكاي قو بدل تعال تبع خسي أن واتسوق بسني سالكم قد كنا واتسوق ليسان أكن قاعد تورطة هاي داشي بلو قواد قادم أدقوا بانا واي ورك لكن انتو نين نقطو كسو جوا واحد كويدين انو وحي إن انتني عدالة درو وحي إن انتني عدالة كويدين البهانتي وحي إذا ما نقرن كتبريد سومان لان عدالة كويدين. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. باب الله وانكو سلام يا دي أطبقو سلام يا دي قيومة الصومالية ميكستوى شوفتا برنامج كوالا السعودي عرمهان سسوة دكاري سوة دول صارن اسكو قداما دين عيوك لبيعي كرلا يهين وأنا السعودي أتوين مرمرو كل طول قادنا وهذا كسي جبر ده اللي سي اللي جو سميني اللي قول لا يه هوش دا يري قطر دا يري وحي دا تد كان مرنا للا يه كان متنق دس مالان مرنا تد كسي دالو تكوريو دوا مالان أينا واحد فيلين أو إنه لا يعبنو تد كيو لدوني لا ولا عليه لا ميلا يلا يسكو كنا حتى نحدي لا يرادا أدي قرية قبل باتيار كاغا مراه هل كان هنوعا إيمان دوا واحد لفيلين آل مارك لو دل قادني لكن ثابا واحد كغسي ترى دوا كي ثاني هر عادي رو سنجليو لقدر تقو كنيست بقرا أسكري باي نقدر تقو ور سنجليو يتشنن دودي عيد بدودي أيو هر عادي لبيه ثم كي دور لمن ودي مبهنين نقدر تقو إسكت تجا عشر تيدا عن ثاني تي ثروم باي دوا صعطا إنن كا ثاني هتانو كلمة داونا كيري ماشي توجا مو يراه دين وتشاره مركا واحد كتو سيسا جيد بجيد بكودي بيا باب الله يو إن مركا مدحوينه وحن ميانو لسعون إن مدح ذا كرائع سماها تقانا إن مدح ذا ميانو وضحون تاي إن داد مدحه وحن أركا يمينة شرين أوسيا عدالة عيدك قرق وانو يسكو درين أي عيدك عدالة السميان ميانو دريمين نوح تاني ميانو مدحوينه دريمين ميانو طبقل دريمين ميان سلاكيش عيدك قرق وانو وحن دريمين باب الله يو مدحوينه يساقو تبوت كيميدو in soo socda galbeedka markuu soo maray ayuu xuri askarta galbeedku ka fiicayeen askarta kale waa askar wax baratay waa askar dhisan buurito markaa ma qabsadaa way u naxariistaan dadka ma dhacaan ma booban buur laakiin ciidamada bariga jooga dadka way qabsadaan dadka way dhacaan buur waa madaxweynihii baa yiri 2019 dhamaadkiisii markuu Jabuuti ka yimid ninkii dhamaayay madaxweynaha baa ciidankii uu kala abtirinayo la qaanatu markay qabsada qaanatu markay baa dhaqaanatu markay dhacaan kuwan galbeedku waxna dhamaan waxna ma hadaan buur boor ma tiri kaga hayra ala hayra keedo wala daawano tiifiyado dhaba si deenay meeshan baba waa meel noocaas ka noqotay haddii uu soo dhur galo waxa ka jira xariyaha ciidamada dhexdooda waxa oran samana dadkan iyagoo ma jira fadhi iyo mulqaad qaato guriyaha isoo iskaga taga waxa baawnaanta maanta ninka ilaahay ninka ku sababay ilaahay aan xariiste iyagii timadeen maxamed aad intayba ninkaas saddex jeer booliska guud ka soo ashkatooday wuxuu noo ninka waa kaamaan la ay halayga qabto markasta wuxuu ooranayaa sidii casiir baan ku dili adiga cidda ku hadlimayso shan jeer booliska dhaxay yimid igala hadabuuri cidii dhab jala quma siin cidda saa uma yeegin maanta markii aas qabsadeen uu kuulo ku dili oo halkaas aan waliba mid kaaga dhigi nimankii bakhaatiyada haa joogay wuu joogeen waa la taagnaa war waxa lay dhayn ninkan meel uu ka galu laayay uu ka amaan waayay dawa kaasiguna iska celiyay sodon iyo laba xabo ku dhistay taas waxa ku tusaysaa kala qaybsanaanta ciidanka iyo meesha waxa jira dhexdeeda marar badan baynu ka hadalnay in ciidanka loo kala saduriyo ragga qaarna waxay iska qaataan guuna saaydii mushahar saayida qaarna mushaharkoodii baa lagu dhaawad xanuunsanaysa waad maqnay ismaad xaaligin mushahar maliyado dacsiisan dalbay xidhay marka waxaan meesha ka jiraa nimankan daba gala iyo daba musbaar iyo daba kornayl iyo waxaan carcararaya wii wada og yiinay in waliba cusleey qadadaada xadhaaf firo qadadaadu ilaasi waxba kama gelin kartaa hoos way marka mawrid nin weyn oo aqoon yahana baatay dowlad iyo qaranna waynu garanay wuxuu ahaan jiray rag cadaalad wayna sida cawsha kaliya maadaama iyagu madaxdii dalka yihiin maadaama iyagu saraakiishii dalka yihiin maadaama iyagu qaran kana ay sheegayaan inay joogaan inay ciidamada u sameeyaan cadaalad miyana iyagu qurux badnayn si ay ciidamada walaalo u noqdaan ciidamada xeerada jooga waa rag waa la walaaleeyaa waa la in isku darajo la siiyaa isku mushaar baan la siiyaa waa la dhaqaaleeyaa si ay dalka iyo dadka iyo dumarka iyo caruurta iyo dalkaba u difaacaan haddii laakiin qabyaal dhexdeedu timaado ciidanku in dowladdaasi way burburtaa maxaad waa gafar ilaahay in saraakiisha la sheegay dabagalada ku jiro walaalka baabo saraakiisha lagu sheegay hadaad aragto arday fiican oo dadaalay macallinkii
dhibaatadu halkaas ay ka imanaysaa waxa weeye iminka ninka yar ee ninkan uu dilay ee looga amaan waayo waa ciidankii to magaalada geysa laga ururiyey la geeyey Itoobiya ku maqnaasan si sheer garay barnaamijka si sheer garay leeli leeli sarkaal baatin marka inay yaro suuqayto laga qaxayey leeli leeli sarkaal baatin nimankan ag jooga waxba uma arkay madaxu kaga istaagaya ama amirti ciidana uma isticmaalay waxa jeebkiisa kasoo buxuu adeegsanaya waa taata baabu meesha mushkiladda taala waana taata dadka dhibka ku keenaysa mushkiladda maanta taalana waxa weeye labadii nin ee sab jooga hadii loo kala sad buriyo loo kala abtiriyo ee sidee ciidankii isku aaminaya sidee la isku dhexgelaya sidee wax uuda soconaya ninna mushaahar gooniya buu qaadanaya guno gooniya ninna markuu xanuunsado wax la leeyahay reerku naa ku daweeyo reerkiini lacag ka warso wadigii ninkii mudaaraadku ka dhacay ciidamada abar jeclay arkay ee bari lagu yiri taani ku reerku naa ku daweysto godoodkii ciidamada ninkaasaa keenay la yiri reerkii naa ku godoodo ha ku daweeyo taliyu fadhiisteena tukiga loo qaaday mushkiladdaasaa keenay sabab uu hoggaan xumid iyo dhibaato xumida madaxa meel ka sareeya meel uu ninkii ugu sareeyo xun yahay muxuu askarigu waa dhibaato weeyaan waa dhibaato waa madaxdu haddii qallocsanto in awr wax lay geel duqisi duduriyey arrinkiisana maxaad maay maxaad ka leedahay in telefoono badan baa iga soo gelaya kiilka sharaad awaare ilaa iyo in koore dadkaasi oon bay u dhimanayaan madaxdii iyo madaxweyne miyirka qabay iyo madaxdii kiilka sharaad maxaad u faraysaa dadka in maatida ah geela oomay adhiga oomay abaartaa jirta aad leedahay madaxweynaha marka meesha waxaa ka taagnaa ceel keliya ceelkuna daruur buu ku yaalay ceelkana wuu jabay qasabadiisiina waa laleeyahay maxaad u faraysaa madaxweynaha waxaa u gurmaday baa layidhi si cadabtiilo u diray saddex booydo dadka waxa weeye baabulaahi mustafa mustafa cabsale madaxweynaha kilinka indha weydba arrimahan kilinku ayse soo tirtirayeen culays badan oo xagga abaarta ayabaa jiray waxaan u leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waa inay ka qayb qaadataan riigaa jabay waayo riigiisii la helaa miisaaniyadda kilinku waa lacag badan waa in laga furyeelaa dadka bariga ay degan dhulka oo dhan waa in laga furyeelaa biyaha baadkii waxbarashada waa in dadka dib loo eegaa maadaama dalka iyo dadka inkaadu dhismay wadooyinkii iyo hawlihii isku socodkii fiican yihiin waa in loo gurmadaa waa in dadkaa loo gurmadaa waa inu biyo booyada gaarsiiya waa in roobdoon la akhriyaa waa in riigaana riigii lagu bedelilaa miisaaniyadda lagu daraa waayo kilinka miisaaniyad badan baa la siiyaa Itoobiya siisa lacagtu way ka badantahay kilinka haddii siday tay loogu talagalo waxaan kula talinayaa mustafa cabjar iyo kooxdiisa weyne dhegaysanayaane waa in dadkaa loo gurmadaa oo la gaarsiiyaa wixii dawooyo iyo raashin iyo baadba waa madaxweyne dadku aad ugu kalsoon yihiin maxaad isaga leedahay in abwaan abeys oo 3,380 buug laga hayo ayay shirkadii usoo daabacday sheegtay inaan wax dembi lahayn farahana laga qaado sidaana loogu wareegayo maxaad halkan uga faraysaa nimanka haysta abwaankaas wallaahi ninka abwaan abeys nii uu qadar baa ku dhacay heer waxa la gaaray shirkadii usoo daabacday la dabagalo la yidhi waa lagu xanibayaa halkaasay maraysaa maanta haddii la yidhaa baabaa wax sheego ninka baab salaama la xidhayo dee wax inoo haray ma jiraan ninka yar buugtiisa loo sii daayo waa nin dadkaa ka mid a waxaa jirin buu sheegay cadaalad darradun buu buu ka qaruun waxa kale uu ka hadlin waxaa waddanka ka jira cidna muu caayin cidna wax kale kumuu samayn cidna muu shiidin ee kuwii dambiyada galay dadka abdiweye baa jooga haddii cadaalad la horkeenayo ninka yarna buugtiisa loo sii daayo shirkadaana ha loo daayo rugsadeeda ganacsigee ay wax ku daabacdo dadkana yaa loo kala abtiray ninkii dhaliil sheegana yaa la baacsanay ha lasoo dhaweeyo ha la yidhaahda nasa halkaanu ka qaldamay dadkana ha sinaadaan taasu baa wax lagu wada cunaya haddii kale masaftaa waa la dalooli doonaa biyuhu baa soo geli doonaa nin weliba meeshiisu ugu mudac gelin doonaa biyuhu baa washbacdaa xun ka soo odhan doona in ku wada fadhino sidaasaan ku leeyahay baabo aad iyo aad baan ku salaamaya aad iyo aad baan ku salaamaya qof kasta oo i dhegaysanaya ama qof kasta horta gacanti way daasho dee waa dad iska caytamaya waa ilma xaaraan baa laga yaabaa inu aabihii aanu xalaalba ku dhalin baa laga yaabaa qofkan aan ka caytamaya waxba laakiinse ma sheegaayo taadun baa la wataa dabeetana looma joojiyo waxaan jab soo maray iyo waxaan hoog soo maray ubacdii dalkiisa calooshiisii dalkiisii ayay ceebitaas ka dhacaysaa intuu wax ka qaban lahaa uu gurman lahaa ummaddiisa walaalayn lahaa ayuu halkan intuu soo galo 2 kiilo cuno isagoo madaxtooyada fadhiyo kusoo caayaya isagoo muuse u nikinaya kusoo caayaya isagoo heegaabu kusoo caayaya isagoo ina warcadda u shaqeeya kusoo caayaya isagoo dabagale taageersan buu kusoo caayaya isagoo mid kaleo si kale u soconaya taageersan buu kusoo caayaya laakiin ma garanayo isagu dalka waxa u wanaagsan waa dalka waxa u wanaagsan inay gumeediya waan aabahii tirin jirin inan gumeediya waan intooda celinin inan gumeediya waan ragga waxay isku yihiin garanayn cadaaladda u wanaagsan maaha inaan cashuur bixisa oo dhulbaanta inaad qabsato tiraada labada gaale halkan dhig waa magaaladu ceebaynayaa
duriyo duu ceebaynaya, xukuumaddu ceebaynaya, wajaaru ceebaynaya, jibriil abukar buu ceebaynaya, habara wal buu ceebaynaya, haddana isaaq buu sii ceebaynaya, haddana way ka sii tegaysaa, haddana jibriil abukar bay kasii noqonaysaa, haddana ceeb bay kugu noqonaysaa. Adiguna waxaad joogtaa jaaraa horato, garow waa tagtaa, laascaanood baa tagtaa, buuhoodlaa tagtaa, dadkuma yay ka fotogobolaysayin. Lain halkaa isha midhna iskaga dhufan doono marka dadka hablowda xanibto. Qofka askariga ummadda u shaqaynaya qaranku aaminay, ay ummaddu aamintay, wax kastoo walba qabso, wax kastoo walbana dil, laakiin inan iyo dumar lalama hadlaba. Gaariga mar haddii uu isa soo taagaba ood garanaysa inanta inay waddadaba martaba, keelluhun baa laga jaraa, keelluhun baa laga jaraa. Laakiin inaad koox u samaysato ood ciidanka qarankana ceebayso, beelaha meesha deganna ceebayso, magaaladana ceebayso, adiga iyo hooyada iyo hooyadeed iyo aabaha iyo aabihii iyo ummaddaba dee waad ceebaynaysaa. Marka waxaan u faraynaa hadday inuu dee dhanaan inuu dee qofka uu dareen leeyay, uu dadnimo leeyay, uu karaamo leeyay, uu qaranka sheegaysaan eegayo, uu dadnimada eegayo, uu magaca eegayo, uu ka isaaq eegayo, uu ka habarawal eegayo, uu ka jibriil abukar eegayo, uu ka magaaladiisa u eegayo, uu ka wajaale u eegayo, ood inuu dhanaan dee leedahood siniin dhanaan leedahay ood nasabtay Soomaaliya, nasab Soomaaliland haddaatay dee nasab isaaqii la yaqaanaya dee haddaatay ood maxaaraan ahayn faraa uga qaad inanta baabuurtiidi, abeesna uga qaad faraa buugaagtiisa dii may fahantay. Ciidamada qarankana dee cadaalada dee u qaybi muuso, haddaad u qaybin weyda dee rag cadaalada sida xawsha kaliya, tabtaas unbaa labalaba laysku diri, ninbaa ninka adag tabtaas unbaa labalaba isku diri doona hadday ciidanka qaranka ka dhex bilaabato. Sidaas waxaa la yeelo, waxaasina waa waxaa ku agjoogan, waxba kuu sheegayna inaan gumeydnimada kuu sheegay. Siraayo markuu joogay rag baa waday, ragga waday waxbay u sheegayeen, waxay lahaayeen un ciidanka sintee waa la sibaayay. Adiga kuwa nimin waxba kuu sheegin maynu gumeydnimada kuu sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Sii sheer garee barnaamijka barta taaba adigu sii sheer garee, maxay ku yeelaysaa sheer garaysku? Sii sheer garee waa gobonimadii iyo lugalehe. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam gudoomiye baabula, waa ku salaamay walaal. Aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Barnaamijka ma la socotaa? Si fiican baan ula socdaa, si fiican baan ula socdaa. Halka dhowr kelmadoodna inaan ka idhaahaan doonayay waa yahay inanta la xanibay ee labadeeda gaari lagu haysto ee afarta nin ee askartii xanibeyn ee ceebaynaya ummadda iyo dadka meesha degan iyo deegaanka iyo halku ka soo jeediyo qaranka jabhada Soomaaliland iyo ummadda iyo madaxweynaha magaciisa iyo ummadda dhan ee meesha ku nool ee inan dhulbahantaa xanibaya, maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay in askarta istiraysa qabyaalada la dhex gelinayo darajooyinka loo kala soocayo? Maxaad ka leedahay abwaanka buugaagta laga haysto 3,800 saddexdaas degdeg uga jawaab, iyo madaxweynaha kilka shanaad ood leedahay dadka ooman biyo gaarsiiya riigu ka jawaab? Afartaasoo ka jawaab. Saddex marxabo keliya. Saddexda u horeysa waxaan kaleeyahay hal kelmadood, waa arrin keliya isku yihiin. Waxa weeyaan arrintaasina waxa u madaxa madaxweynaha Muuse Biixi baa u madaxa, isaguna la hadal haa madaxweynaha Muuse Biixi baa u madaxa. Waxa weeyaan ninkani Muuse Biixi intan dambaba waxa weeyaan 10 fiican buu ka soo qaatay dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha Jabuuti. Sidii afkiisana weliba khudbad buu kaga sheegay isagoo Saylac jooga, iyo afkiisa kaga sheegay yuu 10 fiican baa ka soo qaatay magaalada Jabuuti. Waxa weeyaan saddexda arrimood waxa weeyaan duruusta uu ka soo qaatay halkaasay iskugu imanayaan. Duruustaasoo ah kow, in cadaaladda la baabiiyo; laba, in ma aragtay beesha Sacad Muuse uu ku guuro oo uu ku dego beesha reer Samatara. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu mas-uuliyad uu ka wada qaado wixii ummadda kale ee Soomaaliland ku nool ee uu isugu keeno beesha Sacad Muuse, una ku dego beesha reer Samatarna uu ku dego oo meelihii ugu fiicfiicneed uu reer Samatar uu dhiibo. Ta saddexaad waxa weeyaan inuu cadaaladii Soomaaliland halkaasi waxay ku soo gaadhay, waa cadaalad waxay ku soo gaadhay, cadaaladii ay halkaa ku soo gaadhay siduu u mujaxaabin lahaa filankeegii ayuu ninka Muuse Biixi Cabdi uu ku jiraa.
وياي أدقوا واحد كسر شيء دين إن إن دجاج كشبوتي يوم أنت شربت كرامة مدن الرشبوتي شعبك وكسر جدا ومداسا كسر جدا ومداسا كسر جدا إن يرحم ما يستوى حويا ومدي الرئيس ومال لأن إن السرعات إن لاش دروس تلاصق دجاج بكتير تا إن أقاصي من ضدارنا محب من ضدارنا تسوى إن السرعات كومدا أشد لإلي واي كان عيتم يا أمبروك سيس واي وحويا عدالة السودو واللبضة إن دود وقتوري لها وحويا دروس تأوصار دكتابة كجرتا إنو عيدا كأو قبيالة دحقرين لها يومال والبا ما عرتي هدا عيدا نقطو هدا كان عصفا نقطو عيد كلو اللو أقلية عيد كلو اللو أقلية هاي مجرى وحاسع الموسهين جارهان واي شغال المركائي مكاد قواد كدا واجي ساي إن واد نوصو قشي يعني عيدا مدى إلهي وشنو دا إلهي ما نقدح كلو ما يسنع أنقو إن هالكنا نسكفر لنا إلا عدنا أنقا يسغلي إن وحدة هاي وشغل كل شقي إسماعيل عمر قال وكجمع يي بين وين تين عيسى شرفت يي كرامة رمضان يعدل ترى هاي ستبعش عيسى يعني بدت كهير شبوتي عفر يو إن صومالي با وشغل كي شبوتي مساقطة يتكتاتوري إسماعيل عمر قال وركي سيمو ليمي هرجيسة يي ساقط حد يسيب الله لا واسيدا ويان ولا واسيدا أتشيجي سويان واسيدا أتشيجي سويان دروس تن هالكم بوكات وقاطي يرجلين تينا سومالي لان بوكو يرجلين يا شيء في الرئيس سومالي لان عند سرعات بالوش لي إن أقاص بان دودانينا محي بان دودانينا قفقي هلا بوي حويان وقف أقاص جي سومالي لان كحن يشربتي ذي قفقي روت الشيء جاب عرين تاهم بالقرب قاضي يا عد لو أقول يا مجد تؤني هذا الشو عد لو أقول يا مجد تؤني تكتاتور نماذج إن شتي وانو أوجينو ما هذي كران دتكم ما نشري كران هيرانو يشتركوا اللي قصو شيء باكرة أن وحياة ربنا ولا يسيب باكرة سركان هذي كريم باكرة أن إذا ماذا قار رافتوا ما باكرة دتك قار حتى لافتوا باكرة بريان بقى نقو قلنا إلى علاج استوانو سو شيء إني وركع أن وعده إن هذا ما شغل كان شبوتي كوش قيسو وقصو قاتو شبوتي هدي أي سور تجري سنة عربنا هم مرصدو هبره والله هم مرصدو إساقنا هم مرصدو لربانتنا هم مرصدو إن جبوينا هم مرصدو إن جدي بيرسنا هم مرصدو إن ومتدي هم مرصدو ويقول إن ما قل يتبتي شبوتي بكوش علاه مرصدنا هذا يكون مريسو كوسو وحويان أرنت أسي دروس تاسي هل كاس وقتو قاتي أفكي سونا ومدى سومالي لان أغشاقي مر او جبوتي كاين ميدو غاري كتوا بحاي او إلا يهرقيتو كسو غالي غاري إساقو سيلع جوغا أيو قطبدا سي أفكي سولي بشعبك أغشاقي مركا وحاويان عيد إني هذا الشلو أقول ياهي مجرو إن دروس ترو هاكا كسو قاتين آت بأو بدان تهي وحاكمي دا تيب وحاكمي دا مجاهدين تي آت سنمتا إنو كشاقو إنو كشاقو داد خايمينة إنه شربتك قاضو إنه جننا ذا عيدا كقبيلة ذا كلا إن سعد موسى إن هين وكوضة من جحابيو إنه ما أرتي إن ميركو ما دامت ريش بوتي تهاي أنا قلت بوتي ما أرجع ما دامت ريش بوتي تهاي إن وحيارها إن وكوش قيس بعد عمر قال أيها أنت فاهم لجيسة إنه درجوين كوديبو إنه إن عيدا كورن سيو إنه سراكيش كوضة ديجو إنه وحبا كوضة ديجو إنه أود عيدا كورن قبصلو وأنت بترى عمر كيس فوليان ده بدنا عمر كيس أي فوليان وصيدا ويان صيدا جبوت لغوش قيو مال والبا وحا هستا ريركا أو كدشي وليبا ريركا أو كدشي ما هي جفادة أو كدشي إسماعيل عمر قيل له أو كدشي مالك عيسى لغا سيطة مالك عيسى وين لغا سيطة إلا عيسى وارهب رانان وشرفية كرامة مضاني مالك عيسى لغا سيطة شفديسة إيره واسي أنايدا وحاويا جفديسة هاسي بحفور لبالا إراهو أيو مال والبا أو ديبي أو مال والبا هايستا أو أمر كيسة فوليسة oo umada ku tacadida ninkii hadlana waxa la yiraahaan waa qarandumis halka umba la garab qaadaa ajalada beena taasi waxa uu daliila in ninkii oldon ilaa iyo maanta cadaalad ma helin ilaa iyo maanta haduu dambiyeeyahay
نكره إلى إسماعيل يا رأي أبا يا مركي كعان واتشيلي بك وحلقها أقبل أبا كوي وحلقها أقبل أيه بيريني يا موسى مركي وحلقها أقبل أيه موسى عيدة وحلقها أقبل أيه سإن تاير الدورة شرا كهردي أيوه قوت على جري إنه شمال لنجيب جيجبا وباش سعى موسى وديبو لوك أوجو مهم سل إلى هذا قال أوجو مهم سنة إنه قارها رئيس مطر وديبو رئيس مطر كسامر يوم كل قارب بيريني يا إسماعيل يا رأي يتشيلي بكود بيريني يا أبا يسيون الكود بيريني يا إن قارب إن قار لكن سوى أقول يا هاي بوطا أو باش هتيجي ساعة وأنت إلى هاي رسولك سجرنا يسويه بيريني كودي دي إن ما عرفت سيد الله شق قيس فكرك عن كودي دي ويسويه بيريني أدي ما أنت ما انت فكرك وانت انت وانا اكسنا فكرك وانا اكسنا لا امضى عدالة والسماء امضى ان لقم مارمو ايه هبرا والو ايريانية انت ان قرمونك ايه وحبات لدون يسلو قرانا يا دو وخش قيسانا يا وخش قيسانا يا وخش قيسانا يا انت انا واسيدة ويا انت انا واسيدة ويا ادي يا مركا anigu baaq yar baan umada Soomaaliland aan u dirrahaa gaar ahaan mas'uuliyadda maratay ee ururada waxa weeyaan war Soomaaliland aqoonsi waxaas waa inda sircaade Soomaaliland hal gaaro Soomaaliland hal gaaro hal badbaadiyo Muuse Biixi inuu badda ku daro ayuu meesha u joogaa aad iyo aad baan ku salaamaya gudoomiye way wada maqlayaan hadii ay badbaadinayaan iyo hadii baas la dhacayaan bay aad baan ku salaamaya aad ma khuus salaamay walaal aad dhaqis ninka si weyn isoo gudbiyay ninka inuu meeshan burburinayo ciidana uga dambeynay amba wadan yahow amba kulmiya yahow deenba uud yahow deenba la xajira kala haw ama Soomaaliland dayday ama qaran jicilow amba umada kala dir dhuntaan la isku wada dufanaya tabtaamid ku yeelo xaq ilaahay maana laga dhufanaya waayo rag cadaalad waayo sidii cawsha kale yaaban kuuri rag waxa deeqaban kuuri rag kaaga soo gudbinaya anagu een madaxweynahu iyo madaxweyne ku xigeenku iyo dawladda haykalkeedu hadii uu lumo oo faraha ka baxo oo cadaalad ciidda kale loo sameey waayo oo cadaalad baacmisha kale loo sameey waayo oo cadaalad umada loo sameey waayo waa kala yaaciya runtaan la isku wada fanaya waa kuwa dareenkiis wada dilaya waxa ay dilaya waa rageenii uun meel kale ha ka eegin wax weyn ha ka soo dhigin kana bar jeclayo kana bar walba labadaba waa laba noo isaaq labada dhuunta isku dhufanaya laba weyna sii soconaysa dhuunta sal la isku wada dhufanaya hadii cadaalad aan muuse ka shaqeyn weydo anuu ku soo sheegayaa uun ana kan dhintayna waa aniga kan wax dilayna waa aniga waa kugu dhibayo ka dhibayo gaar yaa sheegay laakiin kull shay in sabab halo salaamu alaykum alaykum salaam arbaa bayar adiyad in aqad ka soo hadlaysa hargeysan jooga kuudi way barnaamijka ma la socota aad baan la socdaa waxa kuudi inanta in la siidaayo labadeeda gaari loo siidaayo afartan inay haystaan een ma tahay oo labadeeda gaari la leeyahay raashiga ka rogo anigu labadaan leenahay ku qaadan in noolka si een afartan inay maxaad ka leedahay abwaan abees maxaad ka leedahay oo la raadinayo buugaagtii si la xanibay maxaad ka leedahay labada askariye istay ciidanka qaranka waa lorte inanta hadee la xidhiwaa oo gunimo oo inan la horto wax laga haysto waa ceebsideeda aad iyo aad waxay ku ceebtahay isaga sheeganayso waxay ku ceebtahay qaranka jabriida Soomaaliland waxay ku ceebtahay Soomaalida ummad oo dhan bay ku ceebtahay waxay ku ceebtahay wajaalo dhan waxay ku ceebtahay gabiilayo dhan waxay ku ceebtahay de inagoo dhan ila isku mid umayno ne tumid wata asaneyo waxad arin baad ka hadlaysayo nin la dilayo askariyo aad iyo aad laba nin oo ciidanka qaranka ba isdilay oo isku dilay in xagga boorama labadan nin in laba nin oo ciidanka qaranka bay haayeen taawaan la socdaayo tadeen kale dilin madarbaan ahayn bo talabar isku guri baan laba nin ka wadi aad iyo aad allah uu naxariisto naxariisii jannada allah ka waraabi haye imiga meetiisa dhaqtar ku yaala dawladda haysa ma la hayaa markaa ninkii dilay dad badan mayo ninkii dilay horta waa la hayaayo de waxa ay dawladda ay soo kordhi waa yahay laakiin deni horta dad badan oo halkan ka hadlayeen waa arkayo le maxayba xidiga loo kordhiyay waa ninka aniga isku xafado xidiga loo kordhiyayna ma jiraan ka wadi waa yahay
arrimo kala mara ka dhixiyo daadu ninkan gelin staafkiisa waa ay xafiis gelin oo wiilana xafiis goor joogi waa aan ninkan iyo ninkan ana ku sheegay labada nin waxba iskuma yihiin laba nool baadana bay hayn laba nool isku qaran ka bay hayn laba nool qaran ka shaqeynish bay markii xagga sare ee xukuumadda sare ay cadaalad darro ka dhacdo ma aragtay waan ka weynay ay xidigaha loo kordhiyay jeegasan marka xidigaha goor baa loo kordhiyay leen cadaalad baa lagu hadlayo qof dhan oo meeday leen adeero la iskama hadlay anigu deeg kumaan oo nin qofka meedka anigu maan dilin adiguna maan dilin anigu wararka iyo adigu maan dilin laakiin ila hadda wararka maan soo gaarsiinayay iyo kordhiyay xidigaha daba gala miyaan xidiga loo kordhin dee daba gala waxa fidiinayna waxay xaafada doosha miyaan meeshu qaran hayn kan anaga xaafadna la soo doonas miyaan meeshu qaran hayn dowlad hayn anaga ma anaga anaga daba gala ma hadii wuxuu shaqeeyaa qaranka dee rutaana sheegayne waxaan kula hadlaa kan anaga daba gala ila soo doonaysa sogan soo xidhiidhaya dad qara ku shaqeeyaa dowladu u shaqeeyaa bal ama dadka waxaad ku tiraahdaa dowlad baa meesha ka jirta ama qabyaalad baa ka jirta dhaha xayn cala xan miyeena ilaahay garanay waxaad noola hadashaa sida dowladi meesha ka jirta hadday wax jiraan hadday qabyaalo tahayna daana reerkiina raacna oo reerka ula raacna naga tag aagmaad nagu leeday ninku hadduu ciidanka qaranka ku jiro dabagale ma aha nin habar wala mana aha nin habar jeclaa mana aha nin garxajisa waa nin ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland iyo booliska haysta baadna leeday qaranka qarankaadna leeday calan baad soo qaadanaysaa waxaadna leeday waa qaranka jamhuuriyadda soomaaliland haddana nin baad hoosta naga soo gelinaysa waxaad nagala soo doonaysaa annaga odayaashadii waba soo xirxidhu barcaka soo xirxidhaye uu qaranka usoo xirxidhaye maxaad nagala soo doonaysaa hadii qarankan dee u shaqeeya nuux taana qarankan u shaqeeya dee muuse dee madaxweyne qarankoo dhan weeyaan burcana waa u madaxweyne adduunkao dhanna waa u madaxweyne laakiinse inuu dee cadaalad u la sameeyo weeyaan marka eeg waa idinkiiyo xaafadiinaadna leeday dee inagu kala kaxeed doon meesha waa xaafadayade waa nin isxaaq arraahe inagu kala kaxeed dee balama sida waxaanu kuu soo gudbinaynaan kulanan naga bara waxa weeye waa ciid dowladda iyo shacabka kala saar dowladda iyo qabiilkana kala saar qabiilkan ha ku soo ordin qabiilkan habara wale halkaa yaalle ilaahood bartaa ku ooman ha ku soo ordin kan garxajna ha ku soo ordin kan habar jecle halkan oonku ku hayana ha ku soo ordin xukuumadda qaranka jamhuuriyadda soomaaliland waxaa ka madaxweynaa muuse biixiye sidan uu wax ku wadaa masaxba mise waa qaran madaxweynuhu in isku hagaajiye mata baan ku leenahay cadaalad inuu ku shaqeeyo haddii cadaalad la waayo kana waa iskaafkiisii baa dilay baad imika leeday isagana waxaa dilaya iskaaf reer samatana xagga ilaahay bay ka dhacaysaa subxaanahu watacaala haddaad cadaalad weydo xagga ilaahay bay ka dhacaysaa haddaad maxamed xasan dalab dhulkiisa siin weydo xagga ilaahay bay ka dhacaysaa haddaad in abees bugaalkiisa siin weydo xagga ilaahay bay ka dhacaysaa haddaad cabdimaalik sii deen weydo xagga ilaahay bay ka dhacaysaa haddaad dulmi ku haysato deeta muuse biixi askartiisa waa isdilaysaa askarta qaranku way isdilayaan isaga waxaa dilaya iskaafkiisa weliba jibriil abukur baa dilaya reer samatir baa dilaya mid kaleoo isaaqaa dilaya wallaahi alcadiim ma taqaanid ilaahay subxaana watacaala sida markay cadaalad darradu u dhacdo uu dadka u laayo marka labadan labadan inay askari laba ninoo fadhiyaba ka soo qaad oo isku xira ahaa dunuubtan dhacaysa iyo dilistan imanaysa waxa weeye xagga kale waa cabdimaalig waxaad ku haysato waa dulmigaad ku haysato waa dulmi ku haysataa oo diinta ilaahay u hiilinaya saad ku taageeraysaa weliba ood leeda muusena ku taageerayna saad doonaysaa inuu haddana ilaahay wax ku siiyo wallaahi baan ku dhaartoo bilaahi baan ku dhaartay labalaba la isku dilaya wallaahi baan ku dhaartoo bilaahi baan ku dhaartay muusa mid reer samatarisaa u marinaya xaggi ilaahay bay ka soo go-aysaa xaggi ilaahay bay ka soo go-aysaa maxaad ku haysataa cabdimaalik maxaad ku haysataa kan buugta wada maxaad ku haysataa inantan dhulbahante maxaad ku haysataa waxaan dhacaya waxaan dhacaya min inuu gumadnimo ahayn waxaynu ka dagaalanay miyaanu ahayn waxaynu diidaynay miyaanu ahayn ilaahay miyaanad garanayn baro siduu ilaahay dadka ugu kala xaqaado haddaan aqoonintii adigana naga tag hanala murmin annaga halkan soo gal marka soo gasho dowladda qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ka sheekay dulmigay samaynayso cabdimaalik baa qarqarxaya abees baa qarqarxayo dulmi lagu haystaa inta xilanee habara walaba ayaa qarqarxaya waxaa qarqarxaysa tiicasood waxaa qarqarxaysa dulmiga ka dhacaya meesha waxaa qarqarxaya agoonta la dhacayo waxaa qarqarxaysa waxa balaayada meesha ka dhacaysa waxaa qarxaysa maxamed xasan dalabbaa sidaa ugu maran xukuumadda muuse dena adigu ka bartaadaa laguugu imanaya kaagana la hadlayo ay ilaahay baa mid kugu sababaya aa imaadeertiin oo isaaqa weliba salaamu calaykum alaykum asalaam aad iyo aad baan kuu salaamaya gudoomi baabulahi maftuur si fiican aad baan kuu salaamaya waay barnaamijka ma la socotaa si fiican baan ula socdaa inanta ka ooyeysa las in wajaale ee muuse naabisa labadeeda gaadhi lagu haysto in loo sii daayo ma tahay
أو عدالات لوجو سيدايو إن عبد مالك اللي سيدايو إن أبي سن بوقت سلو سيدايو إنت حني من الحين إن اللي سيدايو هدي كنا لما لبعت اللي سكوت لي يا إلى هاي بقى حقي سكك الحين يا أرضى باب الله مفتوح يوم سلام يا وأنا كله هاي برمانك وي هذا أصلا مورط وانا سعودي أرضى وان كوسو هذا هذا الخيجة بوبين iyo horta waxaan adoo dawaabir waa barnaamij magarna saad madarayga ku urunaso aad iyo aad iyo markaa wixii barnaamij leedahayna macnaheena aragtida uu aan macnaha dareenkaaga ka hadlamaa wixii aniga aragtideeda iyo aragtidaada halkana lagama hadlinay waxaan ku waydiinay dad maxay nolol ku gaaraan dad maxay nolol ku gaaraan baan anigu ku waydiinayna rag maxay ku walaaloobaan dad maxay nolol ku gaaraan siday inaan intay TV u soo fariisato labadeed gaari looga xadhibaa anagu waxaanu aragnay social media ka aragno iyo waxaanu warhan waan markan social media ka aragnay wariyahayga madina turna uu jeer joogaan la hadalay uu noogu tago waan soo wareysanay deynanta rag baa u tashaday oo yiri baabuurteeduna ha noo qaato rag baabuurna baabuurteedu ha ka taalo ayaana ha noo qaato waxaanu ku leenun annaga ha nagu soo ururin annaga annaguma muusaanu madaxweynaanu annaguma shalan ciidan baanu maxaa nagaga soo ururisaa shalanka ciidanku inuu cadaalad iga weeye madaxweynuhuna inuu cadaalad sameeye weeye haddaa laakiin la timaado siduu jabuuti u haystay muuse biixi uu xukuumaddiisa ku maamulo oo kolla rag la afduubto kolla inan dhulbahantaan la xanibo kolla cabdimaalig layska haysto kolla abays la eriyado kolla maxamed xasan dalab la qabsado kolla gabadha maxamed ibraahim ceegaan la qabsado oo nu kuu soo sheegno ood waxba ka qaban weydo xukuumadeeda waa dambarisna saaye maalin mil labanino isaago mayna soo qaado annaga hana wareerin hana wareerin cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa caruurtay ka laysaa ninkii caalam baastabay halkan ka hadlayo fahm gobonimada baro gunimada hala soo horti ray baad ururinaysaa ray baad ururinaysaa wax dhacaabana ku sii dayni waxaan ray u ururinaynaa waaba daawatay ba inanta ooyeysi waaba daawatay askarta istiraysi warkaba waad haysaa waxa laysku dilay waad haysaa in wixii warsingeli lagu lahaa naga baxay waad haysaa in darajooyinku kala qabyaaladiinii waad haysaaba dee xukuumaddu sida u shaqaynayso waad haysaaba dee waad haysaaba had markaa iga wareerinaysa runta tay ka hadal salaamu calaykum alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat aad iyo aad baan kuu salaamayaa naadir nala soo toonin naadir waan dhowahay aad baan u dhowahay baabunahio inaadeer waayahay inaadeer inanta ka muusanaabaysa wajaale ee xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliland ku muusanaabaysa eele labadayda gaari isii daaya ee barnada isida ay rag leeyihiin laba gaadhoon leenna baad noolka siinaysaa cadaalad darra ma tahay horta baablahiow inagu soomaali haddaynu nahay wixii aynaan hubsan baynu ku kacnaa gabadhaa maanta waan daawaday hubtimana hal baa la siistaa haddii gabadhaa xaqdarro lagu haysto xaq iyo xaqdarraba horta gabadh muslima oo islaama soomaaliyeed oo weliba soomaaliland darado cashuur bixiya in xoolaheega inta la qabsado la yidhaahdo baabuurkayga saaranaysaa adduunka kamay dhicin labada gaari ma daawatay u taagin labada gaariba waa daawaday laakiin hadgabadho hadlaysana ma daawatay labada waa daawaday haddayna waxba i gaarin oon imanka hargeysa imaado oon berbere imanka afar gaari kasoo dejista halkan waddankan aan joogo oon markabka caawa soo saaro oon layga xanibin oon laysiiyo oon aa yar imaado oon gurigayga iska tago miyaan TV soo fadhiisan karaa ile waxba igumay dhicine labadayda baaburna waan la soo baxay hadda ma garatay qofkan maxaa soo fadhiisiyey baad malaysaa waaba irane dhadiga maxaa karkaka keena baa layidhi kulaylka dee qalad ma tahay markaa gabadhaa wuxuubaa horta ka hadlinaya laakiin gabadhaa waxaa ka hadlinaya haddii ay jirto inagoo hubsanayna waxaynu leenahay maxaynu hubsanaakelmadda adigu waad qaldantay ba waxaad i leedahay waan daawaday ilaahay miyaanad ka baqaray baabulaayow i dhegayso aynu daawanay inagu goobjoog maynaan ahayn waynu daawanay laakiin inaynu dadkii dhexda ahaanaa la rabaaye waayahay inaani ma soo hadli kartaa haddaanan waxba kugu samayn oona ku kufsan oonan alaabtaada kaa qaadin oo aad wajaale soo marto ma soo hadli kartaa miyaad gurigiinni tegeyn waan hadli karaa ayo adduunka wax waliba imika way ka dhacaan laakiin gabadhaa xoolaheega xaq iyo xaqdaraba in loo siiyoin la siiyo ma tay maxaad markaa runta uga gubanaysaa adigu maxaad markaa runta uga gubanaysaa inantu inantani wax siyaasad ha gubanin inantani siyaasad kamay hadal madaxweynaha may caayin
dowladda Soomaaliland may caayin, Isaaq may caayin, adiga kumay caayin, nin baan ka ammaan lahay bay tiri haysta in istabta oo in baabuurta idi xanibay. Eeg, waxay ka cabatay askari ciidanka qaranka ah. Marka inantu waa saxii ciday doontaha ka cabatay inantu yaa anigu waxaan u socdaa aniga xataa inaad yuubsato weeye maaha inaad raada xataraad ku hadlaysa anigu xaqii xaq darad toona uma hadlayo laakiin wixii aan arkay baan ka hadlayaa. Maxaad aragtay? Waxaan arkay ee social media ha ka taagan ee gabadha lagu haysto xoolaheeda in loo sii daaya waa xaq inaan ku raacsiyo qofkina xoolihiisa lahay waaye. Abwaan Abees oo Hargeysa u dhashay, Abwaan Abees oo Hargeysa u dhashay, bugaag uu soo daabacay uu filigeesta soo mariyay oo waayaha adduunka kaga shakariyay, maxaa lagaga haystaa? Wallaahi taa waxaa la weydiinayaa dadka ka haysta, laakiin waxaan inagu leenahay xaqdarada waddankeenna maanta haraysay ee taagan ee dhinac walba saamaysay, hadday tahay ganacsi, hadday tahay siyaasad, hadday tahay meel walba caburinta waddankeenna ka jirta, ma inaynu ka wada hadalnaa mise waa inaynu qabiil u cararno? Inaynaa qabiil baa sida yidhi. waxaanu ku niri annaga manaa nama dhegaysatid oo idaacaddayda manaa ma dhegaysatid ee dadka kale aad hadlaysaa. Dadka kale ana ka soo hadlaya dhegayso, dadka barta ka soo hadlay. Jogjog waaye, noo markhaati furhataba naa dhegayso, naa ma caburinayna adigu. Halkan makaa aragtay annaga oo le maxaa habare wal kuu geynaya, maxaa garaxa iskuu geynaya, waxaanu ka hadlinu ka hadlay miyaanan lahayn. waan ku ogolahay aniga meesha in qabyaalada dee lagama hadlo. Qof waxaa ku jiraha caytamin marka ma waxaad leedahay aamuso dowladda Muuse Biixi Cabdi waxbaa ka sheegay xukuumadda maqusayso dowlad kaloo timaadaana ima qusayso shacab Soomaaliland daran ka ahay waaye. Haddaa halkan ku hadalhayna Jibriil Abukor iyo halkan Habar Yoolis ku hadalhayna iyo halkan ciidagale ku hadalhayna halkan ku aragtay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama waa baraha siyaasadda ka shakeeya, reerna halkan laguma caayi karo, habluhuna sharaf bay leeyihin, qabiiladuna sharaf bay leeyihin, maan ku soo galaa adigaan cadaalad wadindii xukuumadda daa idhadii anu xukuumadda hadalhayaa cadaalad iyo cadaalad darra toona anoo ka hadli baan adigu aniga iyo cabdisood igu tiri hanala soo geli mabaan kulamaan soo gaarin ba barmaadi tiraha ila soo geli dee sawdiga sidan u hadlaya waxaad tiri baabow qabyaalad ka hadh anuu qabyaalad kama hadlay, waxaan ka hadlaa xukuumaddan sheega dadka cadiban baan waxa weeye walaalay dhegayso miyaan isku wada aamusna ka wixii adiga ku cuntamaa laga dhaadhiciyaa waxaatay inaynu ka dagaalano xaq darada oo dalkeena aanay xaq dara hadhaynin oo dalkeena aanay cadaalad sawdiganana maaha aanu hubsano adigu waxaanu soo bandhignay eeginka maxaanu ka hadlaynay anagu madciid baanu caynay, ma qabyaarad baan caayay, ma ciise muusen hadal hayay, ma muuse cabdillan hadal hayay, ma adaanku hadal hayay, inanta dhul bahantee la haysteen hadal hayaanu allabada askariya cadaain istriina waan hadal hayay anigu cid baad caydina kuma odhan, cid baad caayaysaana kuma lihi, laakiin waxay noo wadatana waxa la yidhi maxay tahayaan umusha u dana dadka u wadatan waxay noo wadatana inaynu qabyaaladda iyo ceebta iyo xaaraanta aynu iska wada dayno waaye. Ma wax dhacay baad leedahay qari maya, wax dhacay ha qarin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ukaada xukuumadda joog socialmediasoomasocialmediaan iska daaya dadka hadlaya iyo tiktok wixiisa hanoola iman qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland mana inagu war qarankii aynu ahay horta manay qarankii aynu ahay horta manay dheerad waan nahay madaxweynaha lama yahay Muuse Biixi Cabdi waa yahay Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaheenaynu dooranaya inuu doorashada qabto Abees bugaagtiisa iska siiyo cambulista iyo xadhiga daayo dadka uu aftuubayay inankiisu aftuubaya uu daayo dadka baloodhada ka cabaadaya uu baloodhadooda iska siiyo inanta dhul bahantee cabaadaysa uu inaga sii daayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland cadaalad u sameeyo shacabka iyo baacmushirka ilaaliyo miyaana soo wanaagiisun maanaan sheegnay ilaa anagu waxaanu sheegnaa waxaanu marka aragnay horta madaxweynaha inuu wanaagiisa sheegnaa waxaan gartay ma weliba anagu mid kala muddo dheer bay haddaan waddankii joogno oo shan saacadood baanu fiiyo u galno oo cadaynaa madaxweyneyaashan aad u codaysida madaxweynuhu cadaalad ku in madaxweynuhu inuu ixtiraamo xisbiyada qaranka ma tahay uu doorashada qabto madaxweynuhu inuu ixtiraamo abwaanka buwaagta soo qortay ma tahay madaxweynuhu inuu ixtiraamo inanta in
عشور طبيعي سمتاي ويسكتس احترانته مدحوينه إنه عيدا كقرية كشمريدة سومالي لان إن درتشوينكا وحقه قيبي متاي مدحوينه إنه برعي يبر بر يبر ما يحرق ما بقاله متاي مدحوينه إنه ومتى حد هذا وش قيمة متاي وأمارها وحقار فيه سواين قبيلة دون كتيرة مدحوينها قبيلة كتيرة حكومة دي سي مرير بقى كتيرة مدحوينه إنه إنت عبقى بتاع حق ولا يوانا وحي لا ترتي إنت أصلا dadka reer Soomaaliland America sta jooga ama Jarmal ha joogan ama Mareykanka ha joogan ama meeshii doonan ha joogaane dadka reer Soomaaliland anigu waxaan ka wacyi gelinayaa koow in aanay madaxweyne qabyaalad ku durin madaxweynuhu waa madaxweyne madaxweynaha sidiisa loola hadlo umada Islaamka ah ee Soomaaliland ku dhaqan ee qabiil walbalana halkeeda hal dhig aad iyo aad baan salaamay aad iyo aad baan ku salaamayaa waxa weeye madaxweynaha wax la shaqeeyay rag siirayna rag baan la shaqeynayay rag ag joogay la shaqeynaya ceebta inanta dhulbahantana hayska dulqaadan jalanka ciidanku ciidamadana ragga qaybinaya darajada uu qaybinaya hasimaan ka dhulbahante ka warsangeli ka gabooye ka garxajiis ka habarawal ka arab somalilan ka madigaan ka kishe ka ciise inta meesha wada degtaba cadaaladu ha lagu dhaqmo markaas may dabeetana oo kay noqonaysa aad iyo aad baan ku salaamayaa gudi ya dowladda hadii wixii ay qabad hayso laga soo guraayo oo la hoos yaaco walaa dadka waraadiguna mid dowladda yaa in dowladda yaa in waxa hoos yaacaya nimad wiilay ku jiraa caankeed kow ka tahay oo maxay marka aan wax dareen ku taashi aad baan idin ku salaamayaa ina ma tii kula murmi kari maaye haddaad cirka qabanayso iyo haddaad dulka qabanayso haddaad cirka qabanayso iyo haddaad qarxayso maxamed xasan dareen dulkiisa siiyo muuse bix ninka habar jecelana ha siiyo beertiisa ee ha siiyo ina tabii may baahdi haddiidin baa ku haddiidin isaga madaxweynaha baroorka noqday de maana noqday ordor heer sabatir weydi ordor heer sabatir weydi maana madaxweynaha baroorka ka dhigay maana madaxweynaha xisbiyada camaalada ka dhigay maana madaxweynaha doorashada camaalada ka dhigay maana madaxweynaha darajooyinka qaybiye cid gaar ah siiyay ka dhigay maana umadda ka hadashiyey xal aniga ila murmaysaynaada hayla murmin ma garatay adoo heegaysina hay soo gelin qaranka iyo ummaddu qarankay wada leeday dadka shacabkiina madaxweynaha hoggaamiya madaxweynuhuna isagaa sidan u galay aniga markaa iyo inta la taraysa eerso aniga si hay eersan hadii eersanaysa fiirayaba madaxweynuhu hawa tili dhufleynayuun ila caasha tuureynayi maynan si gaara muuse loo oriyanayaad moodaysa ragba tiifiyadoodii laga qaaday oo cararay garacsata ah oo 200 kun oo qof ay u shaqeynayeen maxaad u sheegi weyday kuwa meesha cadaalad kama jirto xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Muuse xukumo cadaalad kama jirto dunbi baa ka jira oo samatarkii baa lagu dulmiyayaa oo dhulbahantii baa lagu dulmiyayaa hablahoodii iyo wataa la haysto oo waxa lagu dulminayaa ummad oo dhan markaa qariib aad leedahay waxba qarin mayna dayana salaamu calaykum عليكم السلام والرجل لو سو ديرا او هبل لا مرمي كريمين الرجل لو سو ديرا هيغو يلا وانا داوانيس وار بابو وار بابو ايل كي ديغا او دعوته وما قلي جيرتي ايل كي ديغا او ار دوتي وما قلي جيرتي والله وا قسله وخا لا ياباي ان انت وا كخشوداي وخا لا ياباي وخا لا ياباي ان حلين او waaba musabbihi bay inaan tara ka daray inoo habareed ka ahay en ha wallahi waxay ku leedahay inantii xijaabnayd ee foodadeed iyo wixii daba la isku maray ee halka ka cabeedaysay ee ninka magaciisa afar sheegaysay ee ninka dhulbaantu dhalay ee la yaqaano waxba kama jiraa bay war waa magaciisa afran baa la yaqaan oo reer buu hoolo reer tog dheer buu ha wajiga buri baa la yiraahdo waa la yaqaan anigay kala aqaade kowde ee sagxadda gaadhiga ay barinadii saaran tahay ee halka ka cabaadaysa ee waxaan kuuri shanta soomaaliyeed ma dhabanada qabteen bay ku leedahay bnb sheegaysa dhaxalaale wax ka jiraa ma jiraa inaa lillaahi wa inaa wallaahi waan xawaan ka xishoodayo in dhulmiga dulmiga ka sameeya qofka islaamka dulmiga sameeyay gaal iyo muslimtoona lagu moodo dulmi laguma odhan wixiisa xaqiisa duusi maxay tahay cirifkiisa iyo naftiisa iyo meelkiisaba kaa nabadgelee baa la yidhi way cashuurtay bixisay waa la boobay anaaba ninka garanaya de sheegiisu
ma faatay adigu Mareykanka jooga ma daawatay labada gaari oo taagan ka huruuday ay ninka markay aad tirisay ninka waa ban gartay ninka waxa gulhay buu ahaaba ma kuulee dibaadi sheegaysa aniguna iyagii baa la hadlay ka waran heer buu hallu ahaa ma faatay adiga anigu waxaan u aqaanay markii hore waxaan u aqaanay Cabdal aan kul qolada la yidhaahdo gaadin reeb garxajiska dhaabaana waxaan u aqaanay Cabdal kun Cabdal kulayda Cabdal aan u aqaanay waan ninka waan wada fariisinta lacaytaa oo walaa debar ka war ma faatay marka dulmiga ay sheegayso gabadhanu ay dul dadkaas oo kale waxba waqti la iskaga badashay waxa la yidhaahdaa anigu dulmi maan ka hadlayaa iyada lafteeda ma nisaa anigu waxa dareensiisaa iyada lafteeda ma nidi waxa dareensiisaa cadaaladdu hadday iman weydo si kale u ilaahay wuxuu laayaa ma taqaana in aad maxay haytay in dulmiga ka socda maanta Soomaaliland qof kasta qofkii aanin dhalaayn ee aan xaq darada aan ku socon wuu arkaa miyay qoraxdaas soo baxday ma saacba la saari karaa may shanta adduunyo cadaan iyo madow eeshiyaan indha yar afrikaan waa kuwa hadgeysa ku shiraya jooga ka hadlaya cadaalad darada aljasiira habeen xaalita laga daawanay waxaa laga daawanayay cdac adduunyada dhan baa laga daawanayay geeska afrikaan qoray ma faatay marka waxa weeyaan dulmiga qofka walaalkii dulmiga waxa ka daran ku siboodha ee weliba adiga kula hadlina afka gacanta saar ha waxay tiri dadka ugu badan baa tahay dadka ugu badan ee social media ku jira tahay bay leedahay dowladda hadalaya dowladdu waxaanu dooranay Soomaa cashuurtii gurigeygu qaataa cashuurtii war waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barre waxa weeyaan waa magaaladii ku taalay Rooma ee loo jiray isaga eegi doona isagu ma eedi doona laakiin aqdar raakad jirta anaga kule aqdar raakad jirta way qarxayte weligeedna aan soo marin Soomaaliyadii jamhuuriyadii la isku jiray Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo inta dhigahayagu maqleen ka awoow intaan ku shaqo qaadanay odayaasha balwada 100 jiray ee ceerigaaba jooga ayaan sii wareysan oday 190 jiraan wareysan oo in ka dhiyara meesha lagu gabo mugta uu sii wareysay kaasuna mid 200 sara ihi boqol oo soo sheekada wallahi iina ka dhicin adduunyada waxa ka dhacay maanta waddankeena wallahi cadaalad ka dhacday waxa ka dhacay waddankeena ee ka dhacay waya ma waxa la arkay in isaaq isafduuba yahay had suuq isku afduuba yalla may wallahi way dhacday oo billahi way dhacday oo tallahi way dhacday wayna maqlaysaa inantii taami ay qarinaysaa waa shay nuliyu waxa weeyaa marka bartaa ka hadlay ay ummadii qeyliisay social media qeyliyay ee ina kaabar jiray ayaa wallahi madaxweynintu daaqad uga gashay ayuu qajaray suuraad soo daynika ina ka gaaftay oo bay hoolka laga afduubay ku gaarihi ku gudbaray xildhibaanka Muuse Ismaaciil wateena inankii siiyay isagii 17 baasalood lagu qabtay inankiina macaalkii laga daadshay wadarkaysay inankii maxay haytay Daawud Xajise masala laga aftuutay wastaad ka ahay harsarayay Cabdi Malik baa cadaalad darro ku haysta bal waxaad weydiisaa Cabdi Malik baa shabaq ku xidhan siduu maadaariyo dalayo kitaabka ilaahay ku runtay 12 nin waxaad moodaa inuu 12 nin isaga dilay ee charan dog korreel dollar bay ayaa qaylinayo hargeysa ka carlo yidhi 6 nin bay xukumay ilmaadeen Cabdi Malik bay 6 nin bay xukumay waa la sheegayaa reer lama sheegayo xukuumadda wixii ka dhaca waa la sheegayaa xukuumadda muslimnu caray u shaqeysa waxa tiraahda xukuumadda aan leedahay caayn ee halka cadiilamadeedu u gaarsareysa maslax siyaad baa waxa ma sabay muxuu yiri shalay tola Faisal Cali Waraabe aniga inamadeedu dawooyin bay keenana halay ugu daydo ma maqlaysi mar walaha waraya waa fagash kaasuniyo cadaalad buu ka hadlay cadaaladii waxaan ka hadlaysay waxa tahay fagash waxa tahay Soomaali weyn madaxweynaha uu ka sheegaysa madaxweynaha uu ku dhigantay madaxweynaha jamhuuriyadda barakeysan ee maxay haytay dadka ay asxaabtii la mid tahay dadka quluf raashidiin tahay aan dambi balahay ayaa in jaastareereysa tahay askaaga la gaadhaysa waxa weeyaan xaqaan indhaha ka tuuray annagu waa
waxa la doonayaa marka xaqiiqda xaq daraba inaad maxamed xasan dalab ka hadal oo aad abees ka hadal oo aad inaad dadbaad ka hadal oo aad ninka afduuba iyo maxabduuba laga hadal oo in inaka manaarka laga soo abtubay laga hadal oo cabdi maalik laga hadal oo dabeytana la daawado oo waxba laga hadalba war yaa ilaahay qaale bal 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 war qori war waxa weeyaan war miyaan la dhibanayno in iyo kafan aan aakhira dadka oo ina dhibanay musa bi aakhira bi u shafiic qaaday adiyad ba ku salaamaya gudubi telefoon ay ku badal war miyo dadka oo ilaahay ka baqade war dadka oo ilaahay inantii im kasoo hadlays ilaahay ka baqo dhibanaysay adiyad ba ku salaamaya war ha ka wax ku waheeyay iyo adiga iyo musa warka dulmiga sabaynaya seeba tirayna ka baqo adiyad ba ku salaamaya ilaahay ma la hortigi doontahay adiyad ba ku salaamaya adiya gabay baan kuu sheegayaa wuxuu yidhi gobonimadu waa shay asliya iibsi lagu waa afka kuguma raacay cabdow lafa odayay weeyaan buu yidhi maxamed siyaad barre waxaanu ku niri isaaq baad ugaarsanaysaa hana ugaarsanid hana xilxilin baabajirigaha xilxilin hana camburin adna waxaad na leedahay muuse bixiy xukuumaddiisii cambur ka yeed nin uu bugaagta ka xanibe ka yeed weersamena wuxuu yidhi maba gebyi kartid haddana ku eeg baadnale anagu kuma eegna haddaba waanu ku dilaynaa weliba sawni maqli maysid wallaahi waanu ku dilaynaa billaahi waanu ku dilaynaa maalin dhowbay qarxaysaa raggii ka diiday maxamed siyaad barre diktaatoornimada jooga dalka oo kula leh dalka ma garatay waynaan cabdi maalik layska haysanayn ma garatay labalabaa laysku dilayaa tabtaa meydka loo wadayaybaa loo ahaanayaa hadday cadaalad darradu dhacday xukuumaddu ku shaqayso tabta jabuuti uu inoola yimaada wuxuu ismaaciil cumar gelle ugu soo sheekeeyey oy muuse biixi gashaba ii boqortooyo noqo isaaq isaaq boqortooyo uma noqon karo anigaa boqortooyo noqon laayo ingiriiska igu yidhi suldaan rashiidow boqortooyo noqo markaas yuu waxba noqon mayna inagata meeshanaara baa degan garxaash niman la yidhaha baa degan niman kaleo nuux ismaaciil iyo habar walbaa nala degan niman kalea nala degan noqon mayno ma garad jaamacadihii laynoogu talagalay afrikay ka dhisan yihin aanu diinnimeen kuni dadka wax naga gaara inay naga tahay hooyada ayaa ingiriiskaaga wadaqeed mid baan haddaba kuu sheegaya waad idhegaysanaysaayo nin aad idhegaysanaysa baan ahayo aad idhegaysanayso idaacaddan anigaa lehe qaranka jamhuuriyadda somaliland ha barakooba horta ha noolaadabaa doonaysa soo ma ahaa waxaa lagu noolaan karaa waxa weeye markaad cabdimaalik iska sii dayso cadaaladdaraad ku haysa tahay kitaabka ilaahay iga xukun buu ku yidhi nin isaaq qabaleeg iskaba dhaaf daaroodka iskaba dhaaf akishaa iskaba dhaaf ummadda inala taalla innagii ilmaadeerka ahayna isaaq ayuu nin isaaq intuu ku yimiyo garxaadiisi ku yidhi war kitaabka igu xukun naagii naagtu dhashay kitaabka igu xukun buu ku yidhi laa ilaaha ila allah maxamedu rasuulullah yaad leedahay markaa waan kugu faqashiinaynaa yaad leedahay markaa muuse biixi yaad leedahay markaa madaxweynaha ku noqdo yaad leedahay markaa dee nin baa ku baryayo oo kule waa nin reer samatara baan ahayo abees baan ahayo ismaaciil yara ayaa adeelo nin reer samatara baan bugaagtayda isiiya kuma siinayno oo ina bile ayaa kule waxaa haysta madaxweynaha oo isku dhacdeen oo ninkaaga reer samatar haysta ma garatay war weerse baan ahayo abwaan baan ahay ee halkaasaa ka gabiya xalfadda maba tegi kartidba imise abwaan baa cararay imise abwaan baa baxsaday haddaad waxaasoo dhan arkayso way dhacaysaa in yar yarisub adigaagaa taageersana jeeraara kugu dhacaysiisub afkana xabad baa kaaga dhacaysiisub meydka iyo dhiiguna wuu badanayaasub haddaad cadaaladda ka shaqayn weydo ilaahi subxaana watacaala dulmiga ma ogola halkaasaad soo gelaysaa inan dhan oo qayninaysay ummaddu daawanaysay labadeedii gaadha ag yaallaan oo dhulbahanta ah ayaad leedahay way iska hadlaysaa miyaad ilaahaaga ka xishoonayn yaan aabbihii hooyo wanaagsan ay ku dhalin salaamu calaykum salaamu calaykum marka isku soo wada duub anagu maxaanu doonnaa naga xijinaya waxaanu doonnoo naga xijinaya waxa weeye kan la talinayo wee madaxweyne ag fadhiyo kan janaka ciidanka laga dhigayo kan janaka booliska laga dhigayo kan kastamarka loo dhiibayo kan xafiiska fadhiyo inanka yagii baato waan ku garanaynaa laakiin hala imanin qadiyar falastiin iyo fataalnimo halana imanin tiin qabyaaladoo inaad dhulbahanta ha u qabyaaladayn hala imanin ninka in ha iska xigsiinin ninka madigaan meesha adigu keligaa malihidi waddada iyo shaaraca dadkiiyo cadaaladda u sin darajooyinka qaranka ciidanka jamhuuriyadda somaliland sin
وما تغوصين خبر شعر نصي ما ديت كنا ما شبط نيت بسواد خرج إنه ما بط نيت بسواد خف عينيت بسواد كون أكسنيت مركز موسو أمر قصين يسو نين دورنا يسو كار يسو ما تر نافي كتبوا بكرة كحيد نوح تاريو خبر شعر نافي كار كنا كحيد ترى جواي استيلي يعني اللي وحبل وضلا هيني هدي عدلان اللي وياي السلام عليكم.